حق هي كحقين كجديد كي يحس بقى معارض كي ودني محمد علي عبدي أيام الحوينها سومان اللان مدني منصب بيح عبدي وقو باقي إن مال إن مدى برية وبرلمان كورتي سكجر وقدر رشيد مدحتو يدا يكو بيجن صدح يتبان كنوفمبر دنيا فرين إن عندي رام مدى حوينها جمهورية سومان اللان فرين تاسو كو آدن دور رشيد مدى حوينها إيه نقصه فود هسا صدح يتبان كنوفمبر madaxweyne waxa tahay madaxweyne qaranka Soomaaliland waxay halkan ku soo gaaray waxa weeyaan waa nabadgelyada iyo horumarka iyo dimuqraadiyada waxa lambar 1 ee dunida ay nagu mashayteen ay leeyno istaagaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyada ay ku gaarnay doorashooyinka xorta iyo xalaalka ee wadamo badan oo afrikaan aan ka dhicin oo wadamo badan oo geeskiina kamid ay arkisa dhibaatooyinka ka taagan taa koobad ay duunka aadkay nagu xitlaama waxa weeyaa waa dimuqraadiyada madaxweynaha waxaan ku leeyahay madaxweynaashii Soomaaliya Soomaaliland walba wuxuu soo gaarsiiyay wuxuu ka soo qaaday marxalad adag ayuu ka soo qaaday dalkan 30kii sano ee Soomaaliland soo taagnayd madaxweynaha walba wuxuu soo gaarsiiyay marxalad madaxweynihii kale wuxuu ugu gudbiyay marxalad wanaagsan madaxweynaha Daahir Yaale Kaahin wuxuu wadanka saddex doorasho ayuu qabtay si qiimo iyo sharaf iyo wanaag leh ayuu ugu wareysiyay madaxweyne Siinaayo madaxweyne Siinaayana madaxweyne adiga oo madaxweyne Muuse Bixiya ayaa si qiimo oo sharaf leh ayuu kugu wareysiyay madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta ha raacin tabti hoggaamiyeyaal badan oo adduunka ka mid ah ay ku halaagmeen madaxweyne waxa raacda wadooyinkii madaxweynayaashii hore dimuqraadiga ay raaceen waxaan ku leeyahay madaxweyne qabta doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November maalin ayaan dhaafin adiguna aan noqotid madaxweynihii saddexda doorasho qabtay doorashadii baarlamaanka kii golaha deegaanka iyo tii madaxweynaha madaxweyne waxaan ka codsanayaa odo madaxweynihii qaranka anuu muwaadin Soomaaliland baahay meel aan Soomaaliland ahay ma aqaan Soomaaliland baan ku dhashay Soomaaliland baan ku aabay Soomaaliland baan ku dhalay horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliland baan jecelahay inuu waddankaygu ictiraaf filan jecelahay inuu waddankaygu horumar gaaraan jecelahay maanta waxaan madaxweynaha ka codsanayaa oo si qiimo iyo sharaf leh kaaga codsanayaa inaad doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November qabatid taa ayay qiimaha Soomaaliland maanta ku ismeysaa madaxweyne si aad uguna sharaf iyo qiimo aad kaga tagtid waddanka oo la kugu xasuusto oo madaxweynayaasha Daahir Yaale Siinaayo maanta qiimo iyo sharaf ay ku taagan yihiin oo waddankii lagu maasmuusaa madaxweynayaasha ka mid noqotid ayaan ka codsanayaa madaxweynaha ha raacin tabti madaxweynayaashii ka xooga waaweynaa ee ka quwada waaweynaa ee ku halaagmay kalitarisnimo iyo xoog wax lagu haystaa adduunka madaxweyne waa halaag baa la ka raacaa madaxweyne waxa tahay madaxweyne qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu soo hargantay waddanka maanta waxaan ku leeyahay waddanka aad u soo hargantay gacantaada ha ku baabiinin gacantaada ha ku baabiin baan madaxweynaha ku leeyahay waa inaad ku qabataa madaxweynaha doorashadii madaxweynaha 13 November waa inaad mataa madaxweynaashii ka horeeyay dimuqraadiyadda halkay mareen adduunka in waddana xoog kuma haysan karo dimuqraadiyad waad ogeyd waddamadii ka xooga weynaa Iraq haday tahay Masar haday tahay Liibiya haday tahay halaagyada ku dambeeyeen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay waad ogtahay adigana si qiimo iyo sharaf leh maanta waxaad tahay madaxweyne maanta waxaad taagantahay daaba taagantahay xili 8 jir baad tahay xili daada taagantahay qiimo iyo sharaf iyo wanaag waddankan kaga tag hala kugu maamuso waddankaaga ku shog bari marka dhimatina qiimo iyo sharaf hala kugu maamuso la kugu aasi doona laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne ha kaga tagin waddanka talaabo xun oo u horseeda baaba oo 30 sano horumarkii iyo wanaagii Soomaaliland soo dhisanaysay ha baabiinin ee madaxweyne doorashadii madaxweynaha qabo taasi Soomaaliland ku ismeysaa waxaana ka codsanayaa bari waadiga labada goori la hadlaya inaad ku dhawaaqdid oo qabatid doorashadii madaxweynaha ee madaxweyne halkan waxaan u soo fariistay waa inta Shafiic Shaaciye Bisha TV Argeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub
abka dahab shiil waad kala soo dagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland